deegaanka wayamageedo oo ay ku nool yihiin qoysas badan oo danyar ah qiyaastiina 9 kilometir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxa uu wajahayaa xaalad abaar ah oo ay dadka deegaanka aad uga cabanayaan iyaga oo sheegay inay jirto biyo yari baahsan oo deegaanka ka dhacday dadkana ay haysan biyo ku filan gudoomiyaha deegaanka wayamageedo Isaaq Cali Maxamed oo muqbaya Jubaland TV uga warbixiyay xaaladda guud ee deegaanka ayaa sheegay in deegaanka ay ka jirto biyo yari xoogan oo aysan dadka haysan biyo ku filan sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in dadka ku nool deegaankan ay isugu darsantay cunno yari hoy la'aantaasina ay ku noqotay dhibaatada ka jirta deegaanka wayamageedo aan joogno wayamageedo waa la yiraahdaa abuurruu meel agteeda waaway waa oomanahay waa baahanahay oon iyo dhibaato u baahan haysa dad indhooliyaal eh dad oriyaan eh ilaahay waa ku maatay haddii intaas unbaa ahaan kartaa meeshan aan ku noolnahay anna waxaa la yiraa magacii Isaaq Cali Maxamed waa kaas oo halkaa naga sidaas waay waxaan u baahanahay islaanka nin allaala ninkii islaanka intiiba wax noogu soo dhiibi karta ilaahay wax noogu soo dhiibi inaan nagu caawiyo caafimaad baan u baahannahay guri aan u baahannahay biyo aan u baahannahay guri baan u baahannahay masaajidka anaga biyo la-aan waay madrasa ma haysano salaamu calaykum waa intaasaa dhib aanahay dhanka kale xaawo maxamed xasan oo ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegtay in tuulada aysan ka jirin goobo caafimaad oo lagu dabiibo dadka ay soo wajahda xaalad caafimaad darro qofkii xanuunsadana aan loo hayn meel lagu daweeyay sidaas darteedna loo qaaday magaalada Kismaayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ka hadlayaa meeshan waxaa degan qoysas badan oo masaakiin ah caafimaad ma leh daawo ma leh way xanuunsanayaan daawo ma leh way xaraasan yihiin biyo ma leh waxba ma leh xabad caawo naagtii foolota hataa xabad kaniini aan ma heli karto haddii hataa masqaninu meel loola rooraayo ma leh baabuur ma qabaan dameeraha qabaan qoryay ku qaataan wax taa kuleel xaggeeda oo caafimaad aan ma haysano waana iskaiga baahannahay se ilmo yaryar baa jooga oo amsheed u baahan naaga dhalayaa jooga oo amsheed u baahan naaga xanuunsan oo waayeelo wax daaweysanay aan lahayn baan leenahay dhibaatadaasaa dhanayso taasaana ka hadlayaa aniga yani anoo ah xaawo maxamed xasan intaas keli baan ku darsanayaa waana duulo weynoo weekiya ilaa waagi siyaad maxamed siyaad barakoor aada cadde ilaa waagan dhexdooda way degan yihiin qofkii wuxuu ku dhashay ilaa hadda waayeeladii ka haray oo 120 kali jira ku nool beeray isku qotaan roob hadduu imaado beerta badarkeed markuu ku dhammaado karaatee qoryo ku qurtaan aqoon ma leh ilmihii dugsiga taakuleen ma leh iskuul ma leh madaraso ma leh amsheed ma leh meel lagu ba'ay ayaan taagannahay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inuu taakuleen na siiyo inuu iskuul na siiyo inuu caafimaad na siiyo inuu kor noo qaado walaalkeenna taasaan ka codsanaynaa Kamaal Cali Cabdiwaxid Jubbaland TV Kismaayo